shacabka ku sugan magaalada Garowe ayaa aragtidooda ka dhiibtay kadib markii gole wasiiro cusub uu soo magacaabay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dani. Faarax Yemani ayaa warkan inoo faahfaahinaya. iyadoo habeennimadii xalay la magacaabay liiska golaha wasiirada Puntland ayaa shacabka ku sugan magaalada Garowe oo caasimad Puntland u ah waxay ka dhiibteen aragtiyo kala duwan, iyagoo la codsaday in baarlamaanka Puntland ay si wadajir ah u ansixiyaan golahaasi. Waxaan soo dhaweynaynaa dowladda lasoo xukuumadda lasoo dhisay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku xukuumadda ay soo dhiseen waa xukuumad taya leh, ummaduna ay ku qanacsan tahay. Waxay u badan yihiin dad cusub, wajiyo cusub oo dhalinyaro ah oo daljoog ah. Waxaanu sidoo kale ka codsanaynaa baarlamaanka in ay ansixiyaan. Aan ahayna ah rag aqoonyahanaa oo laga sugayo inay bulshada wax badan ka bedeli karaan. Ana aragtay ra'yiga haddaan cabiro sida wasaaradda caafimaadka oo kale, wasaaradda amniga oo nin ku fiican cabsimad galan loo dhiibay oo kale, waxaan oran karaa wasiirro actifa oo wanaagsan oo xilkooda ka soo bixi kara. Laakiin waxaan rabnaa xoogga inuu saaro wasaaradda amniga iyo maaliyadda, labadaas baa labada wax oo ugu muhiimsan Puntland. In waxa laga arkay reer lagu quudinayo laga aamusiyo laga arkay haykal dowladeed laga arki maayo, mar waxa u dhilaa wasiir bal madaxweyne wax dhilaa halka wasiirada sax bal wasiirro uma aragno anagu, wasiirro waxa u aragnaa dad laga quudinayo wasiirro dowladeed uma aragno. Waxaan soo dhaweynayaa golaha wasiirada cusub, waxaan ugu baaqayaa inay si fiican hawshooda u gutaan. Dalka kan hawlo badan baa ka jira, hawlahaas loo idmada iyagana culayska Ilaahay u fududeeyo, annaguna waa ku garab istaagaynaa. Waana soo dhaweynaynaa xukuumadda, waana mahadsantiin SBC adeega aad ummadda u haysaan oo dalkiina aad ugu shaqaynaysaan. Baarlamaanka waxaan dhahayaa inay iyo xukuumadduba shacabiga Soomaaliyeed ee Puntland doolarka qaaliga naga jabiyaan. Baarlamaanka codsanaya inay sii buuxda si shaqadii Puntland iyo wasiiradii xukuumaddu u shaqeyso inay ansixiyaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca oo shaqada loo igmaday ka soo baxa, oo Puntland maanta meesha ay joogto waxa weeye hore uga sii ambaqaada inay noqdaan. Runtii rag badan aqoon uma lihi, laakiin insha Allah waxaan ka rajaynaynaa in hawsha loo igmaday ay noqdaan kuwa si fiican uga soo baxa. Madaxweynaha xukuumadu soo dhisay waa soo dhaweynaa boqolkiiba boqol, waana xukuumaddii la sugayay. Waxaana muuqata madaxweynuhu xukuumadda maxay ahayd inuunan kusoo xulin qabiil ama reer inuu qanciyo, laakiin uu kusoo xulay aqoontooda iyo kartidooda. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Si kastaba ha ahaatee, magacaabista golaha wasiirada Puntland waxay ku soo aadaysaa iyadoo golaha baarlamaanka Puntland ay shalay u codeeyeen in lagu ansixiyo golaha si wadar ah. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.